مسؤولين تسرسره ايه وكالادا حبكها ايه فلامكا بيهدا ايه سوماليلان ورباهين تاكولاها اللي مغالاد هرغيسا اياس كدفاع ايه دلو سوچيدي ايه ماريها وكالادا حبكها ايه فلامكا بيهدا ايه سوماليلان عبدالله محمد جامع عاري ايه ماريو كعيينكا وكالادا او اريمها سكهاد لي وحا هادا لدو دي كميدها وكالادا وحا لو سمي اي دولاد اصامي ستا inay dhirta ilaaliso ashuurta dalkana ilaaliso oo dhirta ka ilaaliso wixii wax xumeynaya jaf xumo ama dad ama dunyo ama reere dhexdego xoolo cunaa wakaaladii sida loo sameeyay ayaa wax xumeynaysa caqliga ma gasho waxaan nalo idmay inaan anagu wax wanaajino oo dawladdu nagala xisaabtanto waxa nalo idmay inaanu ashuurta dalka ilaalino si aan uga dhoofin dalka beeyadeedu ama meedigeedu ama xabagtedu ama faleekeedu dal kale oo aan dikada berber ahayn sida boosaaso sida xamar oo kale oo marmar loogu taariibiyo intaa ka bacd qodobka halkaas ku dhaafayaa qodobka labaad waxa jira dad ganacsada ganacsatayaal oo u sitaleysamo inay ku dhoofiyaan beeyooyin misana beeyooyinkii qishaya oo iyagu isxaasidaya waxaan leenahay beeyadana waxbaha ka sheeg dadka wax inoo qabanaya waxbaha ka sheegnina beeyooyinkana annagoo hagaajinayna waxaana durinina taan iyagana waxaan oranayaa wax qaybta xaasidnimada iyo ganacsiga isma gashay kala saar haddaba muddo 25 sannadood oo laga soo bilaabay ilaa burburkii dalka ilaa iyo maantada soo gaadhay waxay dadka xabkaha iyo faleenka leh daba socdeen oo dowladdii timaadaba ugu cabanayeen in la sameeyo meel marjaco oo loo noqdo oo xabkaha iyo faleenka waalid waa ay ku abtirsato ama nasiib darro ahaatee ama nasiib wanaag ahaatee muddada intaa leeg arrintaas waa suurageli weyn maanta marka dalkii abaari ku dhacday oo xoolihii baabi'een oo kaalintii koowaad ee dhaqaalaha dalka meesha ka baxday waxaa suura gashay in kaalintii labaadna aanay meesha ka bixin ee xabka iyo faleenka ahayd taasaa markaa waxaa timi in wasaarad wakaalad loo sameeyo la yirahdo wakaaladda xabka iyo faleenka si ay u gudato waajibaadkeedii kaalintaa soo marxsatayna ay iyadu u bixiso dabeedna wakaaladda xabka iyo faleenka baa la sameeyey iyadoo baaqiyay dadkii xabkaha iyo faleenka lahaa laga jawaabayo sidaa horta ku timi wakaaladdu ama xilligan lagu ceeda ku cad waxaa la yidhaahdaa wakaaladda horumarinta xabkaha iyo faleenka waxay horumarinaysaa xabkaha iyo faleenka siday ku horumarinaysa wax la horumarinaya qof leso lagu horumarinayo waa la garanayaa waxa weeye dhinacii tayada laga horumarinayaa waxaa laga horumarinayaa hadday noqoto dhinacii guriinka waxaa laga horumarinayaa dhinacii dhoofka waxaa laga horumarinayaa dadka xijiga leh oo iyaga laftooda dee talooyin badan iyo tababaro badan iyo wax badan la siiyo si ay beeyadu kaalinta u daboosho marka waxaan wax ciyaaris kaga yimi maaha annaguna annagoo baaqa ka jawaabayna oo wixii naloo magacaabi doonayna inaanu buuxino kaalinta go-aanka ka wakaalad ahaanaanu qaadanay aniga iyo maareyka xigeenka oo dhinac fadhiya wuxuu noqday marka hore in xeerkii iyo siyaasaddii wakaaladdu ku shaqayn lahayd horta la curiyo laga soo qayb geliyo dadkii xabkaha lahaa hadday wax ku darayaan iyo haddii wax ku dhimayaan labadaas siminaar baanu qabannay workshop baanu qabannay maansoor baanu ku qabannay xaggii dadku waa ka soo gudubtay barasooskii bay marayaan golaha wasiiraday tegayaan dabeedna golaha baarlamaanka ay marayaan de sidii sharci mari jiray bay marayaan waxaanu kaloo dadka u ballanqaadnay iminkana u sheegaynaa inana wax hawla hargeysa ku qabanay ee aanu dhex tegi doonno dadka xijiga leh laga bilaabo degmada berbere sidaynu dee lagoo socono beed waxay ka bixi jirtay marka waxay ka baxday gobolka bari gobolka sanaag iyo degmada berbere gobolka bari dee waa dowlad kale innaga jamhuuriyadda soomaaliland maanta waxay ku taalla gobolka sanaag iyo degmada bari degmada berbere waxaanu markaa doonaynaa inaanu gobolladii u baxno inaanu dadku waxay talahayaan ilaa dadkii baa loo adeegayaay inaanu u tagno qofkii loo shaqaynayay oo aanu weydiino war sidee baanu idinku shaqaynaa cabdiqaadir maxamed oo xasan star tv hargeysa